ciidamada ammaanka ee dalka ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyagoona markaa ay ku soo qabqabteen howlgalkaasi maleeshiyaad ka tirsan argagixisada shabaabka kuwaasi oo ummadda Soomaaliyeed ay u maleegayeen qaraxyo iyo weliba falal argagixisanima warkaasi waxa inoo faahfaahinaya Sugaal Macalin Maxamuud. howlgalkan oo xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ayaa waxaa si gaar ah u fulinayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed oo ku socday goobo si gaar ah bartilmaameedku u ahaa oo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo goobo kale oo ayagana lagu tuhmayey inay ugu keedsanaayeen walxo amniga caasimadda iyo shacabka ku dhaqan ay doonayeen inay nabadgelyadooda ku wiiqaan. intii uu socday howlgalka sida gaarka ah loo qorsheeyey ee ay fulinayeen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ay weheli saraakiilka socotay laanta dambibaarista CID-da oo xogta lagu duulayay Huwaneed ayaa waxaa laga soo qabqabtay xaafadihii uu ka socday howlgalku maleeshiyaad la tuhmayo inuu bartilmaameedka howlgalka uu ahaa iyo agabyo kale oo amniga lidi ku ah. howlgalka oo bilowday abaare 8 fiidnimo ee xalay ayaa si nabadgelyo ah u soo gabagaboobay saqdii dhexe waxaana dadka degan xaafadaha hawsha amniga laga hayay la arkayay ayagoo si nabadgelyo ah u wata isu socodkooda iyo howlahooda shaqo marka laga reebo guryaha sida gaarka ah diiradda u saarneyd oo wax dhaqdhaqaaq ah oo howlgallada socda ka madax bannaan laga dhowrayay. hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa har iyo habeen u taagan ka hortagga falalka amni darro ee caasimadda ay qorsheynayaan inay ku dhantaalaan nabadgelyada taala maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.